munaasabadani oo ahayd mid lagu soo bandhigayay waxqabadka hay'adda maaraynta musiibooyinka muddada 60 cisho oo gudoomiyaha ka ahaa Maxamuud Macallin ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadan culimaaddiin, ganacsato, qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay qayb ka yihiin haweenka. Intii ay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya waxqabadka hay'adda maaraynta musiibooyinka oo ay qayb ka yihiin u gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay muuqaal ka tarjumaya sida hay'addu ay u maareysay dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii mataanaha ahaa iyo qaraxii saddexaad ee ka dhacay magaalada Baladweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka muddada 60 cisho uu gudoomiyaha ka yahay Maxamuud Macallin ayaa waxa ay qaaday tilaabooyin waaweyn oo la xiriira u gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana diyaarado sida shixnada gargaara ay ka dejisay gobolada Bay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Waxaana jirta in duulimaadyo siday sidoo kale sahay gargaara hay'addu ay u dirtay deegaanada Galmudug. Gobolka Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah ayaa hay'addu waxa ay ku gaarsiisay gargaarka gaadiidka xamuulka. Diyaarada loogu talagalay in lagu soo daabulo dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Baladweyne ayaa hay'addu waxa ay u dirtay magaalada Baladweyne iyadoo dhaawacyadaasi halkaasi laga soo qaaday lana soo gaarsiiyay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyagu waxay ammaaneen kaalinta hay'adda maaraynta musiibooyinka ay kaga jirto oo gurmashada dadka dhibaataysan. Waxaan ka hadlayaa laba jumlo baan sheegayaa. Jumlada koowaad waxaa waaye, meeshan waxaan ka hadlaynaa hoo muuqata colaad iyo waxaan haysta iyo abaar Soomaa. Colaad iyo abaarna waxaa waaye waxyaabaha la isku imtixaano, Ilaahay dadka ku imtixaano. Markay ka fogaadaan jidka saxda ah ee Ilaahay u jeex, markay ka fogaadaan qur'aanka ka buuxdaa, alkhawf waljuuc qur'aanka ka buuxdaa. Marka horta waxaa la rabaa inaan fahmno, hadda waxaan la tacaalaynaa ma ogtahay abaar iyo waxaan la tacaalaynaa colaad ayaan la tacaalaynaa, aan laga hadlaynaa. Colaadaas iyo abaartaas maxaa ka dambeeya u sababa inaan ka hadalnaa la rabaa? Oo waxaa la rabaa aan fahmno saan colaad iyo abaar noogu dhicinin, maxaa nagala rabaa inaan qabanno? Si kooban iyo wax fiican oo la qabtay ayaa ka muuqata meesha. Deegaanka soo baahida jirta weli ay ballaaran tahay. Laakiin waxaan tabahayaa in aan si fiicanna ku faahfaahin. Horta maxaa la helay, maxaa la waayey, yaa waxa na siiyey dowladdii maaragtay maxay bixisay, macnaha meel waxa naga soo galeen iyo meel waxa dhiman in la ogaado si culays loo saaro baa quman. Hadday yihiin dowladda saaxiibadeenna, hadday yihiin kuwa kale, hadday tahay bulshada lafteeda, taasna xoogaa waan tabayay meesha ka soo galeen. Ta kale culashada jira runtii way muuqdaan oo dalka la xiran aan tallaabo la qaadi karin. Haddana hadda xaalad dagaal sii galay waa kasii daran yahayba. Marka runtii aad u soo dhaweynaynaa maxaan ku shaqada fiican la qabtay. Waxaan ku talinaynaa in wakaaladan ama hay-addan la garab istaago oo ugu yaraan dowladdu ay kaalinteeda ka soo baxdo oo mudnaanteeda la siiyo. Maanta xaaladda dagaalka iyo waxaa ka daran baa la oran karaa xaaladda baahida jirta oo malaayiinta saameysay. Runtii abaaraha ama musiibooyinka aasatan abaaraha saddex marxaladood oo kala duwan ayay leeyihiin oo ah inta abaarta imaanin marxalad waaye, markii abaarta jirtana marxalad waa, markii laga baxana marxalad kala gelisa. Intaba waa howlo loo baahan yahay ayaa jira in la qabto oo aada muhiim u ah. Intaan abaarta imaan waa in dadkii la wacyigeliyaa, lala sidaa saadaalin laga sii baxshaa ama la maabgareeyaa meelaha markaas dhibaatooyinka ay ka dhici karaan. Qaba bogaadinta iyo hambalyeynta xubnaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo mas-uuliyiinta culimada iyo ganacsatada sida loogu hambalyeeyey hay-adda maaraynta qaranka. Maalin walbaba maxaan ku idhaahdaa colaad baan na gashay. Waa wax aan annagu u baahannahay imtixaankaas inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan la kaashanno dadaalkeedii iyo waxka qabadkeedina aan la nimaado.
waxaan ku xirantahay hadba si anaga aan ugu istaagno in arintan ay noqoto arin xal loo helo. Aad iyo aad ayaan idin soo dhaweyneynaa haddii aan nahay haweenka Soomaaliyeed garab iyo gaashaanna waa idin nahay. Gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in ay laba jibaaraan howlgalka bini'aadamnimo ee Soomaaliya. Hay-adda markii la aasaasay oo aad ogtihiin hay-addan culayska ay leedahay mas-uuliyiinteeda mas-uuliyiin shaqada loo suuqa laga soo raajo la yiri waaye shaqadan kaalay qabta sidii waagi hore shaqada la isku siin jiray ayaa lagu siiyey maahane mas-uuliyiin iyadoo hadda CV geysatay oo shaqadan dalbata ma ah. Waxaan ka rabnaa marka runtiisi oo laftikeeda annagiina aan shaqadii uga soo baxno wixii nagula tabayana ay nooga yimaadaan runtii waxaan idinkugu yeerayno oo mar oon aan warbixinta idiin siinayno oon idin waxayna waxay tahay inaad na garab siisaan oo na kaalmaysaan oo runtii hay-addu ha u malaynina guddiga laga sameeyey kale inay ka kooban tahay hay-adda idinkaa ka mid ah. Runtii hadda bahda waxbarashadoo kalentood khayr allah siiyo doctorka waxyaaba badan uu soo jeediyo oo cilmi baaris ku saabsan arrimahaasi waxaan rabnaa inaan cilmi baaristaas aan ka shaqayno in dalkaani runtii dhibka badan oo haysto sheekh soomo khayr allah siiyo masiibada dalka waxa waaye aaday u baaxad weynta. Waxaan u baahannaa marka inaan iska kaalmaysano in hay-addii aad nala dhistaan guddigii aan ka rabna meesha inuu kasoo baxana uu kasoo baxo insha allah waan minidkina waa la hayaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin runtii kalsoonida aadna siisayna waa ku mahadsan tihiin laakiin waxaan idinka rabnaa si joogto ah oo garab istaaga oo runtii shaqada taalo baaxadda weyna aad nagu kaalmaysaan nagala runtii nagula xisaabtantaan annagu dalkao dhamma rabnaa inaan shaqo ka qabanno. Waxaan rabnaa inay culimmaduna raacdo, waxaan rabnaa ganacsatadu inay nala socoto, waxaan rabnaa inaan shaqada nalala qabto. Ma rabna annaga shaqa oo shaqada qabta intana la yidhaahdo nagala waxaayo waxaas Soomaaliya ka jiri jireen, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan bedelno dhaqankaas hay-addaani la sameeyey ay noqoto hay-ad bulshadu ay leedahay. Zakariya Axmed Muuse, TV ga Shabelle, Muqdisho.